وقت وناكسن عجلتن هدي ربي كدقو وحا انكو شبي دونا كبايدي شعالك اها اي او كوها داقاي ننكي دومر كالصومالي دا ميد كميد اهان شرتي لغو سبباي اللي اورنجري علم اسماعيل بودري كباي والبا انتا انا ترين هرتي وحا انكبح بحين دونا تسالون يرير وكو صابصان كباي والبا سيدي وكو صابحي إلا هاي علمي إيو هضبا هون حريسته سيدا الله شاقي علمي وحاو بشي با ليلي كوني يساقال بغول إيو سيدي دي شعال كنا وحاو كسو دقي با ليلي كوني يساقال بغول إيو كوبي يصدنكي وحانو أقيريو دي با ليلي كوني يساقال بغول إيو كوبي يافرطنكي مركات دي شاقيان طبان سنضوط أيو للك دما يبا ليلي هولا شعالك سدحي سدون شرنا إسلامركا وكوبيريو دي هضن iyaduna waxa ay dhalatiba la yiri sida la sheegayo 1923kii magaalada Berberana oo ay ku dhalatiba la yiri ugu horeyntii iyo markoo cilmi jacaylku cuskaday 1913kii isaga oo cilmi jooga ba la yiri magaalada Berbera oo hayay ba la yiri furino ku yaalay Berbera ayuu waxa la yiri gurigiisii uu saaxanayay ka kalahay ba la yiri salaad hore oo uu qota Umar Rashid tagay badda oo waxa la yiri gurigiisuna ku dhawaa isla markaa badda wuxuu ku jiray ba la yiri ilama iyo waqti aad ay soo bax ku dhaweeyd markii uu badii ka soo baxayna waxa uu u gudbay ba la yiri furinoogii uu han jiray si uu u ogaado saaxiibadiisii furinka la hayay inay furinkii diyaar gareeyeen iyo in kaleeto isla markaana ay ugu diyaar garoobaan dadka aroorta ku soo qamaami doona oo ay furinka uga gadaan dabadeedna markaasay qoraxdii oo qorax badani big soo fiibaday hodano inaan yar hina ay furinoogii taf soo fiibay in markaa salaantaasi kamuu jawaabina wuxuu yiri baa la yiri maxaa doonaysa markaa mar labaadkii waxay hodan ugu hadal celisay baa la yiri lix habadood oo roodhiya iga gada lacagti cilmi ka qabtay baa la yidhi roodhidii ayuu u soo tiriyey qardaas ayuu ugu laabay markaa uu qardaaska ugu laabayey ayaa markiiba cilmi wax ruuray baa la yidhi oo uu inantii mar qurxoon sidaa wajigeedii aada ugu dheehay baa la yidhi isla markaa dhammaanteedbana uu indhaha wada mariyey baa la yidhi isla markaana uu dib ugu laabtay haddana habkii ay u hadlaysay iyo aaraahdeedii oo uu ku shucsan yahay roodhidii bay la baxday sii socodkeediina aada buu indhaha ula sii raacay baa la yidhi ilaa maayo intii ay ka libaysay isaga oo la dhacsan isla markaa haddaba waxaa la odhan karaa cilmi jacaylku wuxuu ka soo raacay badda uu u kalahay waxaanu ku qabsaday halkaa ay ugu horeyntii wajiyaalkoodu ku kulmeen isaga iyo hodan tusaalaha yarna intaa ayaan ku dhaafayaa waayo taariikhdu cilmi hodan la soo maray way ka fara badan tahay wax ajalado lagu duubo markaa iminka gabayadii ayaan u geli doonaa intaanan u gelin gabayada sida la sheegay cilmi saaxiibadiisa Berbera la deganaa way badnaayeen hase yeeshee laba nin ayaan ka hadhin baa la yidhi oo tallaabo tallaabo ula socon jiray noloshiisa iyo kolbaheerka uu cilmi maraayo iyo hadalladiisaba labadaa nin oo la kala odhan jiray baa la yidhi muuse iyo tabaase haddaba cilmi waqtigaa jacaylku ku soo habsaday dadkii oo markaa la noolaa way ka garowsan waayeen jacaylkii iyada oo dadkii waqtigaa uu la noolaa ay badowba iskaga badnaayeen iyo iyada oo wax sidiisaa jacayl hore ugu dhintay oo dalkeenna caam uga noqday aanay jirin markaa dabadeeso isla markiiba waxaa cilmi lagula kacay wadaado iyo qardaaso sida la sheegayo iyada oo ay leeyihiin uu soo waalanayaa waxa dabadeeto jirtay sida la sheegayo maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibadiis oo muuse iyo tabaase ka mid yihiin ay cilmi meel ku waaninayaan oo ay leeyihiin war waxaanad ku hadlayso nin weyn baa tahay iska daa kaa rumaysan mayno soomaali oo wada naaga oo nooc waliba joogo gabadh baan u dhimanayaa danahaaga qabso ayaa wuxuu cilmi halkaa ka tiriyey baa la yidhi gabaygiisii gabay ugu horeeyey oo la yidhaahdo caashaqa haween
iyada oon hurtii wax gabay ah iyo wuxuu eegtoona cilmi lagu maqal. Gabaygaasoo uu saaxiibadiis ku qurqursiinayay in jacaylku jiri jiray, haatanna jiro, jirina doono, anigana uu dhibaato maanta igu hayo, wuxuu yidhi: caashaqa haween waa horaa caadil soo rogaye, sayidkii cirshiga fuuliyo caliba soo gaadhiye, caruurtay sideen meesha iyo ciise nebigiiye, cidla lagama beermeen dad kooxuudi waaxidehe, waxa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, soomaalida caado xuna iguma caydeene, oo imay canaanteen sidaan cuud ka iibsadaye, kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayne, sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, balan soo cidaadee maxaa cunaha dhaafaya, curuuqda maxaa kala dhex geli cadaha hoostooda, ma cidaamkanaa jabinayaa cunaya dhuuxooda, inaa si cadayda mooye waxaan calasho lay diidiye, caqliga yaa ka bi'in tuu ilaah ku circadaadeeyey, cimrigayga oon jirin intii lagu ciroobayey, moga inaan cadaadaan ka biqi canab daraaddeede, cududuhu ma naaxaan qofkay tala ku ciirtaaye, casharkay wadaadadu qoreen cudurkan goy waayey, cilmi dawo waliba doontay oo weyday cilinkiise, jeeraan canabay ku helo caafimaad dhimay, inaan caad noqdaabaa karoon caawasaan ahaye, ilaan caashaq lama maydhi karo kugu ciroolobay buu. Markii uu tixdaa gabayga ku soo daayay cilmi, ayaa nimankii tala ku sheegta u waday ay naxdin ka sinmeen oo aad iyo aad ay fashaciso iyo yaab u qaadeen, iyaga oo la yaaban gabaygan cilmi kaga soo yeedhay iyaga oon hortii wax gabaya cilmi ku ogeyn. Iyaga oo raggii halkaa fadhiyey ay qaar isba yidhaahdeen niyadooda, war malaha waxaan uu sheeganayaa waaba ka dhab. Markaa dabadeeto tixdaa gabayga ihina intaas ayay ku ekay. Waxaa kaleeto oo jirtay baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo ay Muuse iyo Tabaase talo soo qabanqaabiyeen, taladaasoo ay u jeediyeen cilmi iyaga oo leh war iska ilow hodan ma heli kartidoo inta cirku kuu jiro ayay kuu jirtaaye, sababtoo abay yidhaahdeen baa la yidhi maadaama aad tahay nin saboola oo aadan haysanin wax adduuna oo aad la hor tagto qoyskii ay hodan ka dhalatay, waxa kuu dhaanta adiga oo iska dhaafa. Cilmi markaa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi jacaylku waa shay nafta ku beeran buu yidhi, rag iyo dumarba, abaar iyo barwaaqana mid uun laga gaadho. Isla markaa dabadeeto gabay yar oo calaacala ayuu halkaa uga jeediyey, wuxuu yidhi niman yow dharaar iyo habeen waan dhadhabayaae, dhulkun baan xariiqaa siday dhiilayay timide, sida qaalin dhugatoobay oo geeli wada dhaafay, dhallinyaro ma raacee kalaan dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabee, iyana way gu dheeldheelayaan dhamacda daawude buuri. Tixdaa gabayga ah markii uu ku soo daayay saaxiibadiis ayay fajaciso qaadeen oo ay markii halkaa kaga aamuseen. Tixdaa yarina intaasi ayay ku ekay. Sida la sheegay, sannadihii cilmi jacaylku haystay sannad ka mid ahaa oo lagu tilmaamay dhowr iyo soddonnadii ahaydna baa la yidhi intii aanu jacaylka cilmi Soomaali weyn ku baahin ee uu magaalada Berbera uun ku koobnaa iyo agagaarkeeda, ayaa sida la sheegayo ay hablo badan oo reer Berberayhi is urursadeen. Hablahaasoo ay ka mid ahaayeen baa la yidhi hablihii markaa Berbera ilku hayeenka uu ahaa. Markaas hablahaasi waxay tirigareeyeen baa la yidhi inay nolosha cilmi caynaaniyaan. Markaa waxay hablahaasi isku raaceen baa la yidhi inay cilmi casuumad ugu baaqaan. Taa markii ay isku raaceenna hablihii qaar ka mid a ayaa cilmi u tegay, waxa ay yidhaahdeen cilmiyo waxaa tahay macsuum. Sida la sheegay, inkasta oo uu ka dhabaradeegay oo uu markii hore diiday, haddana waa ay yeelsiiyeen. Hablahaasoo sida la sheegayo maalintaa xarago aad iskaga tumay, aadna iskula dhacay baa la yidhi aaladan ay haweenku ku nuuraan ee ay ragga ku legdaan ee ay udgoonnada iyo waxaas ka mid yihiin ugu yeedheen, cunnadii ayaa lasoo hor dhigay, intaana cunnada faraha la gelin ayuu qoslay baa la yidhi. Markaasuu yidhi waxaanoo cunno kala jaadjaada oo aad ii samayseen, waxaan ka jeclaan lahaa hodan oo maanta mar qura isoo tustaan. Cunnadii buu yara taataabtay baa la yidhi cabaar ayuu aamusay. Markaa dabadeeto hablihii ayaa ku dhiiraday baa la yidhi oo kaftan u furay, iyada oo ay midiba dabeecaddeeda iyo quruxdeeda ay ta kale tilmaan ka bixinayso. Markaa wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi iima sinna haweenka oo dhammi ee anigu hodan ayaan gooni u ahay, wax maygala qaban karaysaan. Markaa waxay yidhaahdeen oo waayo hodan dee walaal maxayna dheer tahay, annakunbay nala mid tahaye, kuwanba taa doonto
تيقع أنت قبصوه أنه جوجل منه مركز سوق السدي فهمي طبط يدنا تحكى بايا أيوه وشواب عليه وحيره هاداي إلا وحقبان أي سؤال لقو قبو بايوه أما قروح لطاوض ومرقون أدنكو قنعايوه هبليو قطرب الصوهر كيو قرار كي هدانه وحبدن باقوماتي وحب صديق لانشان آقوده هايه شي قرام بايقو قلي قلي نفتي ديه إذن كنا هالكي قومنا يادة قبطينه قلبي قان بوكسينا يباد قائقا سيسينه بالقياسة وقتان قد دهدي قمر يوغيني قل لحياق قعما يجنوه ويقرق يعني قصل كاير يريوه وحاد نقو قل ديسانه إنان إبهي إذن قتلين قرية لابتي نبوي كل كاسا علمي هبليه هريرها كجيري أي نحدين دبؤ دفاعتين بالليدي يجو أفتش يسوين قاضي إسلام مركانا صلى الله شجعي أي قار علمه إنه هو دكسو جوكسي بالليدي مركيو علمي قبعن أو تكج قاضي صلى الله شجعي علمي مركه وتح قبايات ريو ويرلا مدون شري بالليدي وقت كسيمان صاعد إلا لبس صاعدات إسق عمرك صوته سنة سلتش شري وقت دار أوه بينماء أيات ساحته واجب كوبريه كك amma horteed ayuu yara laama doon jiray baa la yiri dabadeed markuu soo tooso gabay ayuu ku tiraabi jiray baa la yiri taas ay ugu wacnayd baa la yiri hadal qaadka hodan marka lagu soo hadal qaado oo uu damqan jiray waqtiyadii cilmi jacaylku haystay waqti kamid ahayd ayaa muuse iyo tabaase niman kamid ahay ay maalin talo ula fadhiisteen iyagoo oo leh war cilmi oo talo ma hodan ayuu bay kaaga gudhay war waadigan doorsoomay oo jeexkaama joogay shaqadaadii dib ugu laabo oo waxa kan iska daa sida la sheegay cilmi waqtiba waqtiga ka dambaysa ayaa quruxdiisa iyo taqwadiisa iyo noloshiisa ay hoos wax uga sii dhici jireen taladooduna had iyo jeeraale waxay u banaan jirtay baa la yiri laba ta hore oo abaa la yiri xagga jacaylka cilmi oo ay afkaran lahaayeen ambasa ay inkirsanaayeen ba dhinaca kalena wuxuu ahaa la yiri xagga danta oo sidaynu maqalay cilmi oo ahaa la yiri nin sabool ah isla markaana haweenka haata nool iyo haweenkii horena noloshoodu waxay kala ahayd laba sidaynu ognahay haweenka maanta nool boqolkiiba shan iyo sagaashan iyaga iska tashada si kastaba ha ku tashadeene laakiin haweenkii hore sidaynu maqalay waxa looga talin jiray baa la yidhi inan walba raaskii markaa ka mas-uula ama iyaduba ay ka tala qaadan jirtay baa la yidhi isla markaana laba qaybood ayay ahaan jireen baa la yidhi qaybta badan marka guurkoodu soo baxo gurigooda ayaa loogu soo geed fadhiisan jiray baa la yidhi iyada oo reerkaana adduun loogu soo talageli jiray qaybta yarina waa ay heermi jireen baa la yidhi haddaba haweenka hadda nool qaar ka mid ihi foolximooyin waaweyn oo ay sameeyaan iyaga oo malaha ilbaxa sidan moodaya haweenkii hore waxyaalahaasi ceeb ayay ku ahaan jirtay baa la yidhi inkasta oo badiba raggoodu ku tacadii jiray haweenkii hore sidaasina aanay qurux badnayn haddaba dhinacan marka la eego haweenkii hore iyo haweenkan waxa la odhan karaa haweenkii hore ayaa ilbaxa u dhowaa waayo shaqsigu marka uu naftiisa edeb ku hogaamiyo isla wixii xunna uu ka xishoodo ilbax uma hadhin sidaa awoodeed haweenkii hore marka guurku ka raago ayay u heermi jireen nin xalaala oo ay la noolaadaan badibana waa ay heli jireen baa la yidhi haddaba tusaalahan waan ku yara dheeraaday aanu laabto cilmi saaxiibadiis markii ay taladii aan soo sheegay u jeediyeen ee ay yidhaahdeen war shaqadaadii dib ugu laabo ayuu cilmi cabaar madaxa hoos u rogay baa la yidhi iyaga oo saaxiibadiis ay isleeyihiin maatay tixgabayana goobtaa uu ka jeediyey isaga oo ku luuqaynaya baa la yidhi luuq aad iyo aad u macaan waayo sida la sheegay cilmi wuxuu lahaan jiray baa la yidhi laba ka saddex luuqood oo uu isagu samaystay markaa gabaygii wuxuu yidhi marka horeba anigaa sahwiyey ina adeerowe oo duba xigtay leedahay iyo ubaxa geeduye abtiyaaladay baa ii ekayd inaan adeecaaye ammaantii ugaar cumar lahaa ereg maxaa geeyey qaar hooyaday u eedatoo aadabaa jira e allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday ama daranyo ood weyne way omos badnaayeene agaamo haddii loogu shubo ma engegnaateene abaara ku doogoob ilaa ereyadaydiie allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiibsadaye wixii kaa adkaadaaba waa aakhir oo kale e waa la igu eemaray cishqiga inaan ku ooyaay allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday mahdabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahay axdigaad ka boodaa jannada oo dakaa rogaye adiyo ashahaadaadu way isku alla seegteene
هاو أنصم آخر واحد أرسته يا لبي كل كاسة علم ساحب دي سهل كله فدي وده أرك جحيم بالليدي أو نحدين أوده أي فدقة كوده كعيم بالليدي مركي وعلم قبل كان أوتك كقاضي وح كله أو شرتي بالليدي وقت يدا علم شعلك هايستي مالن مالمها كم إذا هيد إني إس صورة عين علم إيو تباصي يجا آخر مرة يبى بالليدي جرجي أي قبله علم كعسم يشرين أي جرجي كبايدن أو أي كلام بالليدي gabdhihii qaar kamida oo gurigii jooga ayaa cilmi hadallo tala ah u furay baa la yiri iyaga oo ku tirtirsiyaa waa gabadh aliyaala gabadhii aan hodan ahayn ee aadoonto ee magaalada berbera joogta faraha noogu fiiq annaka hoog soo sulayne oo wax kaala qaban doone cilmi sida la sheegay madaxa intu aad u ruxay ayuu tixdan gabayga ah ugu jawaab celiyay baa la yiri gabaygan oo hablihii halka fadhiyeyna dhammaan caloosha soo wada qaaday wuxuu yiri luqun madoobe aur kuba markuu laacdan baranaayo isaga uu laakimo badan laqanka xoolaha ee hadba qaalmo laacdana wuxuu luqun jibaaraaba lix intaanu jirin hadduu laacib ku ahaado lama loodin karo jeeray licda bowdadu ye anna laabta kama goynin caashaqii ladane luxudkan la gelayaa sidaa igala liil dheer midnaana isku kale lihi weydiistay meel uu seexdo markaasay qol u googleen baa la yidhi oo uu yara seexday intii yaraydee haddaba uu hurday ayaa hablihii oo aada u naxsan kana xun dhibaatada ninkan haysata ayaa tabaasoo meesha fadhiya ka wareystay baa la yidhi oo yidhi war ninka maxaa ku dhacay hadalladii uu tabaasi hablaha ugu jawaab celiyay waxaa ka mid ahayd oo uu u sheegay inaanu badiba cilmi seexanin ilamaa iyo intii jacaylka hodan ku soo habsaday mar markan kadib uu seexdaana inay tahay buu yidhi marka hodan looga sheekeeyo sida la sheegay cilmi wuxuu ugu jeclaan jiray baa la yidhi aragtida hodan ambase sheekadeedaba taasoo ah baa la yidhi sheeko wanaagsan oo isaga raalli gelisa marka loogaga sheekeeyo aadna wuxuu u necbaan jiray baa la yidhi oo uu badda ka geli jiray waxa la yaalo wixii yidhaahdaa hodan iskaga had iyo wixii la mida hablahaasi haddaba maalintaasi aad ayay ugu calaacaleen baa la yidhi markii uu gabaygan ku soo daayey ee uu ugu sheegay inay laabilaba u laadahay cilmi saaxiibadiisa nimanka ahi sida ay jeclaayeen ee ahayd inuu cilmi hodan iska dhaafo ayaa hablaha qudhadooduna jeclaysan jireen baa la yidhi inuu gabadh kale hodan uga wareego maadaama ay ka dhegalaadahay dhibaatadan aawadeed u haysata cilmi horteed intaanu guursan maxamed shabeelle hodan aad ayaa loo ilaalin jiray baa la yidhi iyadoo oo looga baqan jiray in la afduubo dhinaca qoyska ay hodan ka dhalatay inkasta oo aan la sheegin hadallo ay la hor iman jireen cilmi waxa haddana ay u haysteen baa la yidhi inuu yahay ina yaroo hanfada ah oo meelahaasi inantooda uga gagabya isla markaana waxaa la odhan karaa waxa iyaga qudhadoodu la mid ahaayeen dadkii wakhtigaa garwaaqsan la'aa jacaylka cilmi waxaa kaloo la sheegay waqtiyadaasi waqti ka mid ahayd magaalada berbera goor galab ah inay cilmi iyo tabaase guriga ka wada baxeen oo ay suuqa aadeen galabnimadaasi roob fara badan oo dabaylo wata ayaa afarta koone iska soo qabsaday baa la yidhi in yar dabadeed markii uu roobkii soo daatay ayaa dadkii suuqa joogay qof waliba ku cararay qol uu roobka ka jirsado tabaasaa cilmi ku yidhi waa roobkay naga eri markaasuu tabaase si fudud u cararay baa la yidhi isaga oo islahaa cilmina uu ku garab ordayaa meeshii ay islahaayeen roobka ka gala markii uu tabaasa galay ayuu hareerihiisa eegay wuxuu ogaaday inaanu cilmi la soconin dariiqii buu sii eegay baa la yidhi wuxuu arkay cilmi oo kelidii roobkii sii dhex qaadaaya fara baasna roobkii ku hayo tabaase ayaa adkaysan waayey wuu ka daba cararay baa la yidhi in yar markuu u jiro ayuu yidhi war cilmiyow gurigeenni wuu fog yahay meelaha inagu weeciya aan roobka ka galle ee waa roob weyne cilmi isaga oon istaagin tiyaaqaa saaxiibkii u tiyaaqay dibna u soo eegin ayuu yidhi baa la yidhi waar iddaa naxariista ilaahay ee da-aysa ayaa nafta ku qaboojinayaaye waxaanay ahayd baa la yidhi markii ugu horraysay ee uu tabaase arko cilmi oo labadiisa indhood ilma ka da-ayso isla markaa haddaba habeennimadaasi aad ayuu u xanuunsaday baa la yidhi cilmi saaxiibadiisna hareeraha ayay ka fadhiyeen sida la sheegay labalegdoodkii iyo taahii iyo gurxankii habeenkaa ka dhacaayeena aad ayay uga fajaceen baa la yidhi saaxiibadiis
goor ay tahay baa la yidhi subaxnimadii dambe ayuu soo baraarugay baa la yidhi, si fududna uu u soo booday, aadna uu hareeriisa u eegay baa la yidhi, sidii uu dad kale guriga ku ogaa. Dib intuu sariirtii ugu fadhiistay ayuu yidhi baa la yidhi, ilaan waan riyoonayay, tixdan gabaygaana wuu raaciyey. Wuxuu yidhi, ma samaynin waayahan tixdii saaniga ahaydee, waataan ka saahiday tan iyo sabankii dayreedee, xalun baa saqdii dhexe waxay salaameene, aan sifeeyo inantii tiriig saxa la moodiye, ilka sadaf la moodiye, wejiga lagu saruureeyey, timaha basari baan subkina saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabiibeeda, sunnayaal madoobey qalbigu saakinkaa noqoye, soomaali iyo carab iyo hindiga sooya laga keenay, inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaae, soo soco sidciyo qaaliyey saanad baa tahay. Tixdaa gabayga ah markii uu ka dhacay ayay Muuse iyo Tabaase is eegeen baa la yidhi, iyaga oo aad u fajacsan. Goobtaa Tabaase wuxuu ka yidhi baa la yidhi, war malaha Muusow, waxa kanuu cilmi sheeganaayo waxbaaba ka jira. Waayo buu yidhi, quruxdiisii aad ogeyd waa kan dhuxusha ka madoobaaday, taqwadiisii uu lahaa ee aad ogeydna waa kan qori caday ka dhuubnaaday. Isla markaa waxa aad moodaa maalintaasi inay u soo yara dabcayaan dhibaatadan cilmi ka haysataa jacaylka. Muusa suuqa aaday baa dabadeed la yidhi, oo quraac u doonay cilmi markii uu u keenayna isagu uu iska shaqo tegey. Maalinimadaa guriga waxaa ku soo hadhay baa la yidhi, oo aan gelinkii hore ka bixin Tabaase iyo cilmi. Goor ay barqadii ahayd ayuu Tabaase ku soo qaadqaaday baa la yidhi cilmi hadallo ku saabsan haweenka, isaga oo talana u dhex qaadsiinayey. Hadalladii uu ugu jawaabay cilmi waxaa ka mid ahayd baa la yidhi, allahay ooyaa dhibaatada ay haysataa, in yar oo ka mid ah kugu soo wareejiya Tabaasow sidan eelamaad hadasheene. Markaasay dabadeed hurda qabatay baa la yidhi, oo uu Tabaase ka baxay isaga oo saqadhana kasii dhowraayey. Sida la sheegay waxa kale oo cilmi waqtiba waqtiga ka dambaysa hoos uga sii dhici jiray baa la yidhi wax cunista iyo hurdada. Sidaa awoodeed marka ay lula qabato saaxiibadiis aad ayay u xaq dhowri jireen baa la yidhi si uu hurdada u qaato. 12-kii buu dabadeed Muuse Soore waxay baa la yidhi, oo uu guriga yimid isaga oo cilmi jiifo quraacdii saaka uu u keenayna weli halkii taallo. Intuu toosiyey buu yidhi baa la yidhi, waar cilmi bal iska waran xalayna, aad ayaad xanuunsatay. Cabaar markii uu xanuunada ka wareysanayey ayuu dabadeedu yidhi, war bal ka oof walfool dhaqo, aynu meesha ka baxne. Markaasuu yidhi, oo xaggee baynu qabannaa? Markaasuu yidhi, hudheelka. Markaasuu yidhi, hudheelna tegi maayo, maanta inaan dabada u baxana ma doonaaye idaa. Markaasuu yidhi, war wax kalena waan hayaaye ina kici. Intuu cilmi hanqalka si degdegsiye ah ula soo booday ayuu yidhi baa la yidhi, oo waxa kalena waa maxay? Waayo had iyo jeer saaxiibadiis wuxuu ka rajayn jiray baa la yidhi inay yidhaahdaan hodan ayaa la iskiin tusayaa iyo wax la mid ah. Markaa dabadeeta waxaa jirtay baa la yidhi gabadh la odhan jiray Caasha oo reer Berbera ahayd, jacaylkan cilmina la socotay hodanna ay jaar ahaayeen. Markaa wuxuu yidhi, hudheelkeenu kasii qadaynaynaa, Caashana waynu u tegaynaa, waa kuwa hodan jaarka ahoo noogu yeer ayaynu odhanaynaa. Markaasuu si dhaqso ah intuu u maydhay cilmi u feedhay oo u labistay, markaasay isu soo raaceen, hudheelkay sii jiireen, Caasha ayay u tageen. Caasha ayaa dabadeeta tidhi, war cilmi oo bal iska waran. Cabaar markii ay sira warwareysteen ayuu Muuse yidhi baa la yidhi, Caashaay waad ogtahay ninkan dhibaatada haysata, hodanna waa idinkan jaarka ah, dee waxaanu doonaynaa inaad maanta hodan noo soo afduubto. Markaas dabadeeto annakuna guri halkeera ayaanu soo yara harsanaynaa, hana u sheegin buu yidhi gurigaaga inaanu nimid iyo inaanu iman doono toona. Sidii ayay ku heshiiyeen baa la yidhi. Markaasay Caashi guntiga dhiisha iskaga dhigtay baa la yidhi, habkan haweenku isku soo jilaabaan ayay hodan u qabatay baa la yidhi, kaalay dhar ila maydhiyo waxyaala caynkaasa. Gurigeedii ayay keentay, maalintii oo dhan ayay sheekooyin hallaasiya oo kala jaadjaada u saartay baa la yidhi, iyada oo doonaysay inay nimankii ku soo gaadhaan. Gabaldhac iyada oo ku dhow ayay hodan tidhi baa la yidhi, walaal ifasax, guriga iyaga hawlihiisii ayaan kala hagaajinayaaye. Markii ay kadinka ka baxday, hodan ayaa ileen waa meel Ilaahay wax ka wadaaye, ay nimankii oo gurigii ay soo harsanayeen oo hurdadii la tagtayna soo baraarugeen. War maxaad inoo kicin weyday, iyo hurdadiibay la tagtay iyo cabaar isyar heefeen. Markaasay soo yaceen oo cagaa wax ka soo dayeen, gurigii Caasha ayay daf soo yidhaahdeen. Cilmi isagu markiiba gurigu sidaa u eego markii uu hodan ku arki waayey ayuu naxdin ceeray baa la yidhi.
markaasay dabadeedna caashi nimankii ku buuqday baa la yidhi, oo ay tidhi war maxaa sidaan igu gasheen iyo waxyaala caynkaasa. Markaa tix yar oo gabaya ayuu cilmi halkaa ka jeediyey oo aan badnayn, wuxuu yidhi harka galay hurdadu way xuntee, hohe maxay seexshay, muusow hungoobaye maxaa hodani weydaarshay, hoygii ay joogtiyo maxaa helinkii ii diiday, dahab lama halleeye maxaan daawad ku ilaaway buu. Tixdaa yar markii uu dhammeeyey ayuu muuse ku yidhi cilmiow iska calooladayg, mar kale ayaynu u howlgeli doonaa sidii hodan aynu u arki lahayne. 1975 xagaagii ku eekaa ayay hodan ka xagaa baxday sida la sheegay magaalada Berbera, oo ay u xagaa baxday qaboobaha oogada. Markii ay muddo doora sii maqnayd, ogaadeenna cilmi saaxiibadiis in ay hodan magaalada ka maqan tahay, ayay cilmi oo guriga jooga u soo qabanqaabiyeen wax weydiin ay ka weydiinayeen jacaylkiisii, bal in ay wax iska beddeleen iyo in kaleeto maadaama ay hodan imika sii maqnayd wakhti doora. Had iyo jeeraalena waxa ay afka cilmi ka rajayn jireen amba ay ka eegi jireenba inuu ku hadlo hodan waan ka kaaftoomay ambase waan ka hadhay iyo waxyaala caynkaas ah kama aysan heli jirin. Hadallada haddaba markii ay ula yimaadeen ayuu cilmi cabaar ka aamusay baa la yidhi, isaga oo la yaaban ra'yigan ay ula yimaadeen. Waxaanu ugu jawaabay markii dambe kelmad iyo tixgabaya. Kelmaddu waxay tahay hodan amba ha joogto amba ha maqnaatee eh, waa qof naftayda ku jirta buu yidhi, sinabana aan uga baxaynin. Tixda gabaygaana wuxuu yidhi niman yahow dabuub gabay beryahan kuma danuuqeene, kolba aniga oo daale baad igu diraysaane, ididiidi maaye ee waxaan doodu celin waaye, ma duusho yar baa eebbahay iigu dawgalaye, aqal daahyo weyn dergad iyo daarmiddii aan galaba, daa'ulnimo habeenkii haddaan meeduda a seexdo, dayax iiga muuqdheer miduu duunku caashaqaye, iga daaya hadalqaadkeedu waa iiga darayaay buu yidhi. Markaasay cilmi saaxiibadiis ogaadeen inuu kaba sii darayo oo kor uu u sii kaca mooyaane aanu soo laabataba cilmi lahayn. Waxaa kaloo la sheegay cilmi marka uu gabyaayo inuu ilmayn jiray, saaxiibadiisna ay dhibaatooyin fara badan la soo muteen intii dambe oo dhan ha u badnaadeen Tabaase iyo Muuse Carabe. Weli hadda wuu nool yahay baa laga yaabaa Muuse imikana dhinaca kale.